بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بداوه يا ملك استوار جوتان كسو دوالا حلقات كلا او كميدا البرامج امتحانها انه اها انه خميسها نغو دنبيبا كل سوني برامج كان لو بخيناي تاريخ دي اسكا عاطينتا يا سامين في كوخدي اما دالينيردي ان اوفو ان وا هبنك افراد وحي نو مرتي اه عاوا احمد محمد يوسف جمالي سو دوو حاجه مقاي ثانك يو او ماتن هذه ان ادiga mudan waxa rajaynayaa dhamaan daawadayaashu in ay la socdaan xaqadihii nagu horeeyay si guud ah inuu ugu yadu istaagno ee una taabano barnaamijka qaabkiisu runtii ma aha qaab taabanaya dhamaan ba taariikh nololeedkii qofka oo dhameystiran waxaan heli doonaa chaanis kale duwan oo aan ku helno waxa weeye barnaamij noocaas ah laakiin hadda waxaan xoog saarayna dhacdooyinkii dhacay 1988kii iyo sidii dhalinyarada waxa uu UFO ay uga qayb galeen iyo iyagu sidee ku dambeeyeen, gaar ahaan qof kastaa dowrkii uu ku lahaa noloshaasi iyo guud ahaan xaaladu sidee ahayd. Si gaar ah waxaan iyadoo tan hordhac lagu jiro waxaan xusayaa inta badan waxa laga yaabaa in magaalada Hargeysa intiina joogta aragtaan boorar magaalada Hargeysa ku yaalla ama aad aragtaan bugaag kooban oo ay ku sawiran yihiin qaar ka mid ah dhalinyarada kooxda UFO. Waxaa xusid mudan intaasiba ilaa 20 ahaayeen inta barnaamijkan ku horeysan doona waa ilaa 12 haddii ilaahay ilaa saadraadeed inta buugga ku qoroomaynta sawiradood ku arkayeen keliya waa muunad intaynu wareysan doonaa intii dhimata allah naxariisto inta xanuunsanaysana allah caafiyo. Haddaan kusoo noqonno waxa weeye muxuu ahaa barnaamijkeena sida odayaashu loola jaan qaadaan axmed maxamed yuusuf jabane waxa uu ku dhashay meel ku dhow oodweyne 1920kii dugsiga hoose dhexe wuxuu ka baxay isla oodweyne dugsigii sare wuxuu ka baxay muxuu ahaa dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa Hargeysa Technical Institute jaamacaddii kulliyadda waxbarashada lafoole ayuu ka qalin jabiyey 1976-dii. Wuu inoo sharixi doonaa guud ahaan siyaabaha kala duwan ee bilowga hore iyo guud ahaan muxuu ahaa taariikhda hore ay u soo socotay. Markii jaamacadda ka bacdi wuxuu noqday macalin maadaama uu kusoo qalin jabiyey takhasuska physiomathics ama physicska iyo xisaabta. Wuxuu macalin ka noqday meelo kala duwan oo magaalada Hargeysa ku yaalay. Wuxuu macalinka ahaa markaa dugsiga 26-ka June dugsiga sare 26-ka June. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay ama uu macalin ka noqday CTCD 1st July. Taasisha waynu dhegeysan doonaa haddii ilaahayda. Xilliyada ay markaan ku jirno horaantii dabeyqadii 80-maadkii iyo horaantii 1980-kii guud ahaan deegaanka waxaa ka jiray Soomaaliland cadaadis guud oo la taaban karay oo ay baylahay ka muuqatay adeegyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka, adeegyada bulshada bisha guud ahaan, taasoo markaa ku dhalisay tiimka iyo kooxda dhalinyaradaasi inay isku dayaan sidii wax looga qaban lahaa. Wuxuu ka mid ahaa isaga iyo saaxiibkii Maxamed Daaruud tiim laba qoyn ku aasaasay ama bilaabay qoritaanka joornaalkii koobnaa ee UFO oo halkii magacuna ka raacay kooxda. Waxaan faahfaahinta aynu dhageysan doono sida waxaan u baxeen iyo muxuu ahaa sida uu ku yimid magacu iyo waxa la qori jirayba waa ta keentay markaa isaga gaar ahaan kooxdii kale lamid si lamidana loo abaabulo loo soo raadsado iyagana taa lagu soo muxuu ahaa raadsado. Waxaa lagu maxkamadeyn dheer kabacdi waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Ilaahay baa daayin subxaana watacaala ee maantana waa kaynu war fadhiyay wuxuu kusoo qaatay xariga guud ahaan 8 sanadood inta ugu badanna wuxuu kusoo qaatay xabsigii 20 jiro muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya. Markii la sii daayay kabacdi dalka ayuu muddo joogay. Hadda wuxuu degan yahay dalka Canada. Dhowaan ayuu kusoo noqday Hargeysa. Intaas waxaa lagu talagalay uun daawaduhu inuu si guud loola jaan qaado waa kuma axmed maxamed yuusuf jabane. Axmed soo dhowow marka hore, haddaad xiiseynayso inaad meel gaara wax ku darto soo dhowow marka hore. Abaadsantay. Waxaan ka bilaabayaa inaan salaamo aad iyo aad inaan ugu mahadnaqo our friend here maxaan ku leeyahay Eba she came here inaan caawiso inay kaskaygii wax ka qorto inay PhD ku samayso. Aad iyo aad baan appreciated u ahay, aad iyo aad baan raalli uga nahay. Gabadhaasu god fiican weeye. Waa wax aanan idina hore inoo weydiin ayaanu garansaa inoo keentay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu mahadnaqayaa
عبد الفتاح يستوديو يسنا عاد بان وما نغيا هذيك انا والد سلام يا دل اللي رد كسوق بشي حوا يدوينها ريت سومالي دان دمانتود احنا كبلابيا ما قاعد يقوى سالدين شيري جديد هو سالدين شيري وحبر شيري سالدين شيري انتي ان معلم كانوا قرن دكتور سري وحنها كوبي توتوالتن كيف مركن الانستيتوت كبحي حمر بان تقني ميل كلو حلول دون تام ميل تشرين مركن حمر تقني وحل يدي وحل عير سيس بالكريا ملتر بالكريا كنان لكريا وحك لو تشري وحل يرضو دايركت تيتشرز بال لا او تمبريريها تمبريري تيتشرز كسان كغيب قالي وحن كشغي قال كاي انترميديت سكول وحك تشوغي الا يو او بلي غوري ادو سدح تطواتن كي مارك لا قبل ابو نوفمبر 1971 هلكا سان تشوغي مارك دم امتحان بالغادي كان عدل قالي وان قالي امتحان كي بان قالي وحن كمل نقضي دانيالي بلوغي محاكو هذا كان عدل كون يسقال بقول يسدح تطواتك لحي تطواتن كي نوان كراتشويت كروني مركز هرقيس اللي سو بتلي نستود هرقيس سي تي سي دوان كشكي بدي قارن فيزيكس بندو كتير قارن ماتس بندو كتير مركز دم نوالي كحي 26 جون سكول لو نشلو مركز دم قحون تجلسي عيان سكنا كشكي فيزيكس كي جبان كتير كلاسيات فون فون وان لاي فون فور dib waxa la leeyahay haddana iskuulka la yiraahdo first july waa halka imkii jaamacadda Hargeysa tahay laba rool baan ka ciyaaray waxaan ka ahaa vice principal baan ka ahaa maxaan ku dhahay physics-kiina waan dhigi jiray ardaydaydii haddaan xusto couple of them in Hargeysa dr garaad oo kala ka mid ah inaan xusuusantiin in kala mooyaan oo dr carruurta aad buuddu yimkeen aan isku jeecna kan marka halkaas ku shaqeeyay awalaadkii adigu amba dhamaadkii 1979 waxyaabaha dhalinyaradu ay ku shaqeysan jirnay waxaa ka mid ahaa dayaca ka muuqda iskuulladii dayaca ka muuqda reer Soomaaliland oo dhan inaan lilaa ingiriiskii wax laga qabti jirin iskuul dumin mooyaan aan iskuul la dhisay jirin ka dhexgeli doona haddii la haydaa tafaasiisha sida wadaasho inoolo jaan qaadaan si guud baad runtii dhowrkaa sano ee u dhexeeyay koo todobaatankii ilaa sadex todobaatankii oo qorreyna aad soo taabatay shaqooyin kad qabatay iyo waxbarashadii aad muxuu ahaayeen guud ahaan gashay intaynaan soo gaarin marxaladda secondary-ga guud ahaan dugsigii hoose dhexe ilaa secondary-gii nidaamka waxbarasho sideed maxaad ka xusataa sida uu ahaa nidaamkaasu markii si hore koonfurta iyo waqooyi kala jaad buu ahaa beri dambe ayaa silbaskii la isku daray macalimiintii waqooyiga joogtay oo dhan koonfur baa la keenay macalimiintii koonfur joogtay ee koonfureedkaas oo dhanna waqooyi baa la keenay waxa la yidhi tacliinta maxaan ku dhahay soomaaliya amba Soomaali Republic wixii beri gaal oran jiray way kala sarreysaa soo garmisee taa xilliga aydu ku adeganayseen dugsiga hoose dhiganayseen qiyaas ahaan lixdamida horraanteedii ama ka horreysa noqonaysaa manhajka dhiganayseen wuxuu ahaa english dabcan ku dhigan jirtay english iyo carabi ba waan dhigan jirnay maxaa ku dhahay marka elementary-ga la bilaabo waxaa la geli jiray wax la yidhaahdo entrance bal geli jiray entrance-kaas guud ahaan maxaan ku dhahay Soomaaliland oo dhan ayaa wada geli jiray dabeedna ardayda baas kareysaa waxay ku maxaan ku dhahay intermediate schoolka lagu wareejin jiray qof babe loo bedelo iskuuladu way isku qasnaayeen you don't choose meeshaad geliso laakiin badanaaba macalimiinta ku xidhnayd si ardaydu isu dhex gasho oo sida nimanka ay u kala socayeen aanay u kala socnaan habka qabiilka xaafad uu isku dhex jireen dadka waa la dhex gelin jiray shan iskuul xaafadtaas iyo shan arday xaafadtana iyo kuwaato ayaa meel ka wada bilaabi jiray entrance-ka waa la geli jiray
ardayda ugu sareysa free bay heli jirtay kuwa kalena ba 100,000 intermediate schoolka laga qaadi jiray guud ahaanba marka silverski gunaa isku wada mid buu ahaa from to kan nidaam wuxuu ahaa in waxbarashada loo sameeyay oh yes adigoo old weyni joogo barame lagu bedelayo ama dayxa lagu bedelayo ma berbere lagaa soo kaxaynayo harkiisa lagu keenayo balci lagu ma dhigi jiray so that's why physics ki day anu marka an idea the case day ay ma dad xaqan ku qaatay so marka anu waxan u darugray farsamada gacan toodan waan darugray farsamada science soo kala u gudbay qofku de subjectkiisa uu bedel kara marka jaamacad tago dibadna halkaas aad mi karansaa il career-kii isku bedelay so laakiin atadi aan iskula sahayno yuusuf geed ka mid yahay marka aan institute-kan ka wada baxnay iyo ku institute-kii iska wateen garan soo fursad gacanto imkiisii jinnay in garan soo wax dhiso laakiin aan ka baxay taas ma garan laa tuwaa iyo laa xaqi macallimada ha ha marka macallimada ka wada xatay waxa wax xiisaynayso macallimadu runtii de waxan jeclaan ma ahayn laakiin markii garansa koorsadii oo dhan baa la jaray adduunkao dhan baa markuda collabs ku dhacay inaan maxaan ku dhahday koorsooyinkii dibadda loo bixi jiray waxaas jirin jaamacado badanna marka may jirin waxay noqotay markaa in maxaan ku dhahday deer choice-kaagii marba meeshii banaantay waxaad gashay markaa horaantii 1983kii yeah yeah jaamacad gashay waxaad ka baxday 26kii yes markii aad ka baxday jaamacadda waxaad noqotay macallin halkeed ka hawlgashay markii kugu horeysay markii ugu horeysay institute-kii cities aan ka hawlgalay san horay u sheegay 26 jumbay igu xigtay oo hargeysa waxay igu xigtay maxaa ku dhahay first July within that period waxaan ka shaqeeyay xafiiskii imtixaanada wax loo sameeyey xafiis imtixaanada lagu saxo oo gobollada waqooyi oo dhan soo dabeedna imtixaanadii intermediate schoolska dadkii ka baxay liifin kaa galay liif ayaanu sixi jirnay marka taasuna iyaduna ku dhex jirtay iyo marba wixii kale wasaaraddu u bahalto xilliga wixii ka dambeeyey ilaa dabeeqadii 70-aadkii ilaa horraantii 80-aadkii bal loo sawir muuqaalka waxbarasho ee markaa jiray oo dabcan duruufta deegaankuna guud ahaan qayb ka ahayd bal sidoo nidaam xilliyada waxaa jiray inay sacuudi arabiya iyo batroolkii cirka u baxay dabeedna dhalinyarada yaacday waxaa maxaan ku dhahay iskuulladii laga yaacay oo iyagoo intermediate school baan dhaafin ay sacuudi arabiya u shaqo tageen marka waxbarashadii hoos bay u dhacday caruurtaasna waxa eriyay wuxuu ahaa laba waxoo loo sheegoo liyidhi mid mar lacag baa laga sameynayaa sacuudi arabiya marka labaadna aanay jirin waxbarasho dibadda loo baxaya oo dadkii ay qanac ku jireen dhalinyaradii ayaa jirtay marka dadkii caruurtii oo badankoodu yaacayso kuwa kalena suuqooda iska galaan xiisadii googoynayaan baalii maxaan ku dhahday waxaasoo trablaa jiray taas waxaan damcanay inaan ka hortagno anaku macalimiin ahaan maxaan ku dhahday oo ardaydii iskuulladii dib loogu soo jiito garansa anaku waxbarashadii aanu xoojino oo haddii la gurroy qufli wuxuu qabto aan ninta xisadi iska habsaamin axmed iyo waa raggeen wada shaqayn jirtay marka wallaahi shuqulladii dabadna waxay noogu muuqatay in iskuulladoodii tayadoodii la iskuulladii tayadoodii la kordhiyo anaku aan macalimiin ahaan isxilqaano yaa ayay u badnay marka isxilqaankaasi wuxuu markaa dhowr noocu noqonayo xagga waxdhigista lafteeda jeclaysiinta ardayda dugsiyada la jeclaysiinta
kobocii akhlaaqdi ahaayay ardayga een marka waxa dareemaysan inuu hoos u dhac weyn ka jiro marka iyo dayac dhinaca dawladduna ama aan si kale u dhigo su'aasha een taas waa dareen waa dadaalkiimii gaarka ahaa maamulkii markaa jiray iyo nidaamka waxbarashadu sidii uga qayb galayeen waxay uga qayb galayeen waa arrin adag bay ahayd oo waxay ku xidhnayd maxaan ku dhahayd wax dowladdu doonayso marka dadkii waxaa galay oo berigaa bilaabmay wax la yidhaha guul wadayn oo qof waliba dowladdu jeclaysinteedii u wado oo qof walibaan adna maraad ka lahayn maxaan ku dhahay xitaa shaqaalihii ay isdhimeen oo yacnii waxay isu dhimeyna ahayd in qofkii haddana mushaahar ku filan qaadan inuu suuqiisa galo shaxaad ku noolaado babada ku noolaado waalidka laftiisii ardaydii dhalay oo magaranaysaa qaar intay ardayda qaar dhoofeen lacag la yimaadeen reerkoodii lacagu keeneen xaggani xagga wax ka dhiseen dee waxaan u leeyahay ba waalidkii maxaaba dee waalidk wuxuu leeyahay maxaan waxaan iskuulba kugu salaydi maad saaqidi oo ku dhoofiyo soo garms markaa wallaahi may fiicnayn xilliyadaas marka waa xilliyada dareenka guud ee bulshada ka jiray kuwa ka jiray adeegyada bulshada ee kale caafimaadka iyo goobaha kale ee bulshadu la dareemayay inuu hoos udhac weyn ka jira sida adigu waa tibaaxday oo marka dhallinyarada ufo ay bilaabeen inay wax ka qabtaan islamarkaana ay mid kastaaba dowrkiisa ka ciyaaro hagaajintii adeegyada bulshada sideed kusoo gashay tiimkaasi aad saxaaba tihiin okay asxaabtaas waxa weeye horta daraga dhallinyaradu oo aan markii hore aada soo qoonin ayaa waxay noqotay inaanu saddex galo aanan ku sheekaysano mudda sheekadan u qaadatay buldada ninba nin buu soo jiidanay oo magaraansaa uu romo dhar ka dhigtay aniga waxaan daa rubaay ahaa romo to be frank yes soo garamas marka waxa kaloo ay ahayd in makaan ku dhaa dee markaan isla garanay in meeshaas adeegyay caafimaadka ilaa iyo lixdamaadkee waxba laga qaban ilaa wax walba xamar laga dhisay aan muraadba xaggan deed cidi ka lahayn adeegyada caafimaadka kuwii waxbarashada kuwii bulshada aan cidba xaggan usoo hegin iskuul duma mooyaane iskuul la dhisay aanu jirin dhakhtar duma mooye dhakhtar la dhisay aanu jirin waxaa markaan isla garanay haddana waxa ku hoos namdaa in niba nin soo jito magaranaysaa niba nin magaranaysaa dareenka la wadaago oo dabeedna markaanu intaas dareensiinay iyadana waxaa taagnayd maxaan ku dhahday sidaynu waxaan u fulinaynaa dowlad aada u adag baa jirtay oo ninkaa afulina loon jiray hogaaminayay dowladdaasu oo dowladii afrika ugu xoog weynaan ka mid ahayd maxaan ku dhahday looma badheeri karayn hublana looma tegi karayn diyuuradaheeday lahayd taangiyadeeday lahayd waxda cidu badheeraysaaba iska yaray marka anaga waxay nala noqotay inaanu anaku waxaanu qaban karo qabanno ya annagoo isku kalsoon soo jiidahaygii meesha igu soo dhex turayna waa ninka halkaa fadhiya adigii maxaa baarud marka hore xiilkii isdu ku bilaabnay xiilkii runahantii bersonal isma noqona anigii maxaa baa ya oo isna sheekh buu ka baxay markiiba free scholarship u helay oo magaranaysa raggii ku xariifsanaa buu ahaa ingiriiska loo diray marka anagu mabaan soqoma ismanaanu arag laakiin intan waxan aan wadwadnay ayuunbaa dee anugu kama sooday magaranaysaa siduu xun wado iyo siduu wax noogu sheegayo waanigan kuleen banibu soo jito dabeedna markii raggii saas isugu wadayn soo garmis waxaa iyaduna taalla qofkii markaas barataan aaminaadiisa oo dee arrin khatara la gelaya magaranaysaa de qofkii sidee soo aminaysaa wallaahi dan kamaanu lahayn waa yacnii markaan kunkulu garaynay waxaanu qaban karo inaanu qabanno muraad kamaanu lahayn wixii nagu dhacaya dhallinyarada magaranaysaa dee ejka waan ku yar waaweyneen laakiin maxaan ku dhaha oo dhallinyaradan caawa studiogan dhegeysanaysa waan ka waaweyneen laakiin haddana hadda dee cadugu dee sodomeeyo dhowriyo labaatan magaranaysaa ayaanu ahayn
marka wax weeye ragasu deesiisu aaminayaan ba khatar sidii wax isugu dhiibayaan ba khatar sidii baan ku tahay wax ka bedelaan yaa yaa halqabteen marka waxaan xusuusnahay qof wixii ugu horeeyay iska xuqabsan qabsan la wanaagsan ku sheegay waxaan jecelanay inaan ku wixiyan qaban karo qaban soo garmi ama iskuul ahaa to ama dhakhtar ahaa to ama whatever then maxaan ku dhahay wixii ugu horeeyay qabaneen waxaan ka xusuusnahay bridge ka yar maxaan ku dhahay hadgays club xagga ma ee looga talaabo wuxuu ahaan jiray dalag dalag yar oo magaranaysa looxaan ka samaysan oo xagga sare la koro oo laga daadigo waxaan xusuustay berigii dumaa waxa nala soo sheegay nin ka dhacay uu daadkii ku dhex dhacay uu daadkii qaaday soo garmaysa marka bridge-kaas meel uu ka daldaloolay gacanteedan ku sameyn soo garmaysa soo garmaysa marka wixii ugu horreeyaan qabanay horta kaasaa ka mid ahaa wixii ku xigeen qabaneen waxay ahayd in maxaan ku dhahday doonin ku sheegay iskuulada tayadooda iyo wuxuu la kordhiyo annagu macalimiin ahaan aanu sabaabulno oo kii macalinkii yar sagsaaga u garanaysaa caruurta xiisadooda kuyni imika ninkaa dhakhtarkan kuu sheegay oo kale markuu ka sheekeynayo markan form fourkiis macalinka u ahaa yani garanaysaa feel appreciate so markaasi sheekadu bilaabmatay step by step in dhalinyaradii saaminto oo dabeedna wax laysu sheego oo dabeedna ilaa xamar ilaa burco ay isku xidhmaan kolba waxay aan qaban karto aan qabanno dee kulli waa lagaaga warrumo labadii dakhtarba waad wareysatay oo dakhtarkii waxaanu ka qabannay waa lagaaga sheekeeyo aanu ku noqon maayo taas ku noqon maayo taasi koorkeed waa dabcan waxa weye waxaad ka qayb gashayn muxuu ahaa guud ahaan in adeegii caafimaad ee cusbitaalka guud ee Hargeysa la wanaajiyo oo isaga oo aad u liita lasoo gaadhsiiyey marxalad aad u wanaagsan waxaa barbar socday wacyigelino kala duwan oo aad deen adiga gaar ahaan iyo saaxiibka aad xustay ee maxamed baaruud waxa aad ka wada shaqeyseen muxuu ahaa hawl kale hawlo maxay ahayd hawshaas waxa gaarka nooha waxaa joornaalka u fulloolin jiray ufo yacnid waxa weeye laydi qabay goonba bay uru jirtay berig hore imika imama hurtee markaas galabnimada xaggaas roob kasoo dayi jiray gabadna saxasaxo goonbaa kasoo horreyn jirtay oo roob kasoo horreysa taasaa ufadaasa magaranaysaa baalki magac halkaasuu kasoo baxay magaca laftiisa maxamed baaruud baa bixiyey soo garimsa waxaan ku sheegay joornaalkii ugu horreeyay waxba kumaan lahayn isagaa wada qoray soo garmaysa laakiin qaybihiisii baan ahaa soo garmaysa wixii joornaalkii waan la rogay waa la bahlayay kuwii dambena dee waxba ku lahaa laakiin qaybteeda oo wixii waa inaad careful ahaataa garanaysa ciddad u dhiibayso inkastoo cidda dadkan u dhiibi jiray nin ka mid kuwii defective noqday markii dambe la iskatay uu ka mid ahaa hahe maxaan ku dhahdaa saasu dabeedna haddii aan yardu istaagno mowduucyada marka aad ka hadli jirteen ood qori jirteen maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ah dhaliilaha aan kuu sheegayo iyo bahal la yidhaahdo qeyb la yidhaahdo xanta fweyne yaa fweyne waa kii ninkii meesha haystay weynahaasi oo isagana gaarga nugu qori jiray mar xanta naga soo gaadha waxaan ku qori jiray wax dhibaatooyinka wadda ka dhaca waxaan ku qori jiray maxaan ku dhahday the whatever we feel in halkaas wax ku jiraan dee rag jiraayd u trainidana maanu ahayn banfladir buu ahaa ilaa saddex beyja soo garmisa saasu maan ku buuxbuuxin jirnay marba wixii dhibaatay jiraydabcan maxamed nadi ilahay oo warasadooma isagana sidoo kale hadii ilahay naftay noo daayo adu waxaasaad aad xustay inta badan qaybintan waad ka qayb waxa weye muxuu ahaa waad qaabilsanayd maxaad ku xulin jirtay cidda aad gaarsiinayso muxuu ahaa wallahi it was very difficult garanaysatawanigii hortii boona kuu sheegay dhalinyaradaasoo ninba nin soo jeedinaya is aaminkooda ayagana ugu daray yaa
marka waxaan ku raadin karaan ku sheegayo kale waxaan ku aamini barigaan gaalka ay joogay gaalka ay joogay oo garansan wad joogno aan ku tusayn jirno sif barigaasna isagana halka aan isku baray marka in badan baan isagana isagii u garansan dadnaan nin actually de barigi dumba todorradu way iska jiri karaan oo wani kula dadku qof walba xudoon iyo ku wadeen iyo xasameeyo laakiin ninka aad baan waa misana isagaa inta badan u dhiibi jiray wuxuu ahaa shaari shaari wuxuu ka dhoofi jiray Hargeysa wuxuu tagi jiray maxaa ku leh Saudi Arabia waa shaaradii waxyaabo caynkaas ka soo qaadi jiray halkan uu dukaamada ka iibi jiray marka uu kaasoo ninkaasoo aad u aaminsana waxaan u dhiibi jiray bamfladka inta ugu badan meel u dhiibi jiray oo u jiray dhalinyarada Saudi Arabia joogta yeah okay kuwan kalena mafarishta habad habad min garansa si waa khristaan oo bal wixii ban garansa marka hada meelaha qayb meelaha dad kulmaan ugu yimaysan marunti yeah yeah marka hadaan halka ka sii wadno wadagay tabaxay in habadi baxday ama ay leexatay oo si ashkateen ka timi yes si wuxuu dhicin wixii ta ka dambeeyay inta wixii ka dambeeyay markii ashkatadu dhacday ashkatadii nimankii nusoo ashkatay oo qadir baa laga qoray aadu yaro aadu half page meelahaasa oo ay leeyihiin jornaalka ay dowladdu u geeyeen Axmed Jabane Barkmadiisa ka soo saaray wuxuu joosna turuur yahay may hayn ninkaas gurigeena mayman maxaa ku leedo baaldo mayman laakiin bamfletskii aan ninkan u dhiibi karin ayuu mukan u dhiibi soo garmisay waxay soo sheegeen inay gurigeena imaanteen oo Barkmadiisa ka soo saareen which is real nonsense mitchell adigu khatarta tan leeg ee adreesnayd marka hore ee inuu ku dhiirtay inaad qaybiso waxaad ogtahay inay dareen gelin karto dawladda marka ay jirtay nidaamka jiray ee notification ka yadaa ka riixay ee kalsoonida ku siinay muxuu ahaa wuxuu ahaa deesaa ku sheegay day aad dhulkan ka muuqda oo xataa afween uu soo gaaray inaan guri laba dabaq ah Hargeysa laga dhisi karin yeah inaan iskuul loo fur karin inaan la keeni karin bahalkii maxaa ku dhahdaa jaamacaddii uu furay branchkeedii aan midna halkan la keeni karin oo caasimadii labaad ah waxay aan isku aaminay diwaan ku shago sidii wixii aan qaban karin aan qabanno waxaa kaloo aad u jecladay oo motivatory waxaa maxamed baaruud cali maxaa ku dhahdaa inaan wax allaal wixii naga hor yimaada inaan ninkaa kaga bixi ya shukr waxa ay motivation ku actually halkaas ka bilaabmay iyo tayahta ya cudid la ka qoray daacwada aad sheegayso dheeriyeero haye daacwadii marka wax lumay idin dadna wana la xidhay I was the first person la soo qabto suuq laga soo qabto okay ya oo ahayd markaad xilligaa bilaha November 20 November 2nd baa la soo qabtay 1981 marka November 2nd markii la qabtay dhalinyaradii way yimaadeen waxay yidhaahdeen si garansa nimankii waxaan ogaanay inay 13 magac soo qoreen 13 magac way waanu ku jiray inay soo qoreen ayaanu ogaanay ma actually ma xasuusto sida loo soo helay 13-ka waaye warqadii uu liman horegay qoreen laakiin waanu ogaanay somehow 13-ka in magacay soo qoreen dadna waxa la yidhi dhalinyaradii inta NSS horteedan ku xidhnaa halkaasaa lagu ilaalinayay waxay yidhaahdeen waxa talaada maxaan ku dhahdaa liiska haddii lagu weydiiyo liiska badi soo garmisa marka badna waxay noqotay inaan liiskii badiyo markii magaranaysa interrogation-kagii la waday magaranaysa liiskii oo cid waliba ay ku jirtay oo qabiil walo amba klaan walo maxaan ku dhahay reer Soomaaliland iba ku jiray afween inaan mid buu decide gareeyay anukuna mid baan decide gareen inaan nal kala soocin oo maxaan ku dhahay aan sideedii ahaano oo markaanu ku dhici karin inuu maxaan ku dhahay intaasoo dhan lahay laakiin haddii 13-ka lagu daayo in 13-ka bedelo waxba kuma aha
waxaa waxaad moodaa inay ahayd teamka dibadda ka joogay rabeen inay culays u saaraan yes dhan in aan marka di arrinku fashilmay in la kiciyo dadkooda oo reer Soomaaliland oo dhan saa lagu oo anigu ana hadii kor ku magacaabo mujaahidka koowaad ayuu maana ku dhaxtaray isagana inta badan waxa loo isteeday deegaanka uu ka mid ahaa wax walaan qabannay uu qabanay laakiin waxa isaga ay u sii deen waayeen waxay rabeen in afiil ay ogaadaan waxa dhacay soo garmis isagana intii uu sheegi waayey waa bankareysa boqol goor baa leedahay lagu sii daayo adigu noo sheego ninkan madfishkoodii waxay wadeen waa wuu diiday that's why I'm always saying that he's mujaahidka koowaad soo garmisay halkii uu ku dhamaystay xataa markii dambe subaxna waxaan ogaanayn maxaan ku leeyahay walaashii intaanu maqnayn isolationkaanu ku jiray in walaashii uu sirka kaa sandhigu guursaday soo garmisay so it was easy for him in la sii daayo ya oo wuxuu doon sheego ha laakiin diiday magaraysa oo na la dhamaystay xali guud ahaan nidaamkaasi aad baray danta uu kalaha maxay ahayd dad umalaynaysaa inuu u sawiro in muxuu ahaa reerkaasi yihiin kuwa iskudu wada maan bulshadii waxa uu sii daayay reerii kale ee ku jiray waxay ahayd inuu kala reebo bulshada reer Soomaaliland oo aanay maxan ku dhaadayay kuwa isku duuban aanay dowladda la dagaalamin soo garmisay waa inuu divide and rule waa inuu kala qaybiyo waa inuu intan halkan ku xidho waa inuu intan u tuso inay cadow u yihiin intan kale ee reer Soomaaliland oo uu ka saaro wixii aan dareemaynay ee maxaan ku dhahday dayci meesha ka muuqday iyo waxa dhibaato uu ku hayay xataa uu ka dhaadhciyey maxaan ku dhahday ganacsatadii reer Soomaaliland inay dhammaantood xamar u guuraan ya oo xamar ka baxay mustadeeyaan oo aanay meel kale baxay ka waxa weeye waa wadci guud ahaan la rabay in gaar si maamulkiisu ugu fududaado oo ay oo ay walid xiray walid maxkamadeeyay xabs baa la ku xukumay oo habal adoo si kooban inkastoo daawadayaasha ay mar walba xasuusinayno in aanay ahayn taariikh nololeed dhammaystiran laakiin aynu xoogga saarayno marxalada dhalinyarada kooda u fayimi kasta waxa uu qabanayay haddana si guud waxaad noola wadaagtaa markaa lagu soo xiray ilaa sii deyntaadi sidoo kooban hadda lagu soo markii la soo xidhay arrinkaas dhammaaday waxaan aad iyo aad ugu xusuustaan aad ugu mahadnaqayaa wixii haween harkiisa joogay iyo wixii caruur joogtay iyo wixii iskuulla ku jiray anigu waxaanu haystaa muuji raggan kale soo haystaan laakiin inay yihiin kuwii nolosheeda badbaaday marka dumarka iyo caruurta waan ka jeclahay dadka kale soo ragu way iska qayliyeen maxaan ku dhahday waxba salaanoomid dib u socod wixii barooranayay wixii qeylinayay wixii dhagaxa tuuriyay wixii haddii ilaahay ku rooyay maxaan ku dhahday ku dhintay allahu naxariisto kuwaasaan badbaadiyay waxaa lay keenay maxaan ku dhahday maalmihii interrogation ku dhammaaday waraqadna loo qeybiyey waxaa la yidhi nin walowba kiiska noocaasa ayaa lagugu haystaa warqadii la keenay waxaa ku qoraa saddex kiis oo garansa 54 lorinkey low 54 something low 54 kaas saddexdii qodob islaantayn aan imika qabo oo ii mehersan oo aanan aroosin ayay soo tagtay halkii raashinkii waxba dunkeeday markaa raashinka marna waa la siin jiray marna iyay kaa cuni jiray marna way daadin jireen soo garmis laakiin reerka way ka qaadi jireen way ka qaadi jireen reera markii deebte waxaan u dhiibay warqadii waxaan ku yidhi waxaad tagtaa maxkamaddii tag yeerkeena ka shaqeeya waxaad ku daraa saddexdan qodob ii sheega way tagtay way ugu soo noqotay waxaati saddexda qodobba waa dil yaraa lahaa haddii halkaa hadalkuigu hakado waan yaraabsad baan noqonayaa saddexda qodobba waa dil ya nabadgelyo ilaahay ku naxariiso
هي قلت لي قبل يا ريت واسكت غلطي مركي اللي دي نمكي محكمة بالكينيا محكمة دي ولا باتشي صبحي تبدا نوح سوك هاي هيك سوردم بسوك هاي نمكي بقى محكمة الكينيا والله يعني كنت أرجي سوردن سكول دي ويكسو يعني أرتي دي وي محكمة دي قحود قاتين من لبا ويتشبيين تانجي على غلهور يمي كوبي لا تبلتلي نقول شيء حبسيه، ألقى شيء قبل ما تي، ما كيتم به، بحاجة قوم قالا، I don't know، إني خون هاي دي إني بين هاد so far ما كرني، إنه إني سلمان تفليد، ما كي هاد جسور ده مكعدي، ما كنا سني ما كي دلك أو هو ذا تان، دلك كتشو شو حبسي داين إلا محن كده حرك حرك يعني. ما أنت مكايل حكوا عن ما أنت دليلي رسولنا. Yes. Yes. مالتا دبدو هي كدميه ومالتي مالنا كدميه وانا الحكومي انا محمد الحبس دائما انا الحكومي انت كبسي سينا شني سوتون سوتون لباتن الا يسد حسن قارنو السيتا يو وحو كيسيني محكمه انترناشونال ان سي وفو لو كيسيو دتي قاربو سيتاي ودن بلغو ويلي ها one of the guests is maanaha xamar ka yimid oo saaxiibahay maxamed dagaal xisil loo dhin jiray oo dhintay allah yarham magalas gurigii uu seexanay gurigiiga laga soo qabtay waxan sheekada uu geeyay xamar bukay isaga markii wixii la marsiin waayay kuwii sida xun loo garaacay buu ahaa soo garmisay markii dambe uu sii daayay waxa kale sii daayay dhalinyaro loo dhin jiray waxdada loo dhin jiray wadaadaha ayuu sii daayay وسيدتي وكلافه ومبعد وحالك كوتي سيدي بن الكحكومي دور بلود بن حبسكن هرقسان كحدين اخر كي نكي شلك هستو عودي وحد لما كان حكى بغي ليك قاعدو مالها لوغا سورد او مجلس هالليك بتلو يا اي كواش كتويد هالكاس مركا سيم هو هادرين كانوا يرقصوا انه طبعا اصحابتي كانوا هادي لهيدا هالكا قبل ابو مالا نكسر وانا اكشولي ما يشرين وي هاف تو بل اينو هادير اينو دلنيير تحدث سومالا شفت قار كاميرا اها اي سيدا اي ويران وفو حسوستان ايو دوركو وحبيان هيبة هيبة إسماعيل هيبة هيبة تشيني وحنا هاي مواطنات كنا على ودن كسومال عن جرهان عاصمة دهركيسة سواء كلا وحنا هاي أرضية اللي جت تجمع دهركيسة كلية ده إنجنيرينكا واحد سالي وين ناقو فلان إنه نكو ده ينا دلني ردي أوفا أو يجو إسكو إسكو أبا ولا يكون ده ده علي إنه ضيع بدن أو ودن كأنه كموضة أي دبالة أنت هاسو أي كم ده هاد يعني ضيع تركي دكتور كوينه هرجيسة كاسو واحد لا يرى إيه واحد نظافة إيه واحد مديكيشن يعني توتالي يعني أولين sidoo kale ku dadaalay naftooda khatar badan u galiyay kuwaas oo qaarkood lagu xukumay 20 sano xabsi daa'im iyo 3 sano in oo xariga dhalinyaradaas u fuu waxay naga mudan tahay inuu ku dayano taas oo anigana aad iyo aad igu dhiri gelisay inaan mudawacnimo ku shaqeeyo aan jecelahay waliba dadku gabigooguba inay ku wada daydaan tusaale weyn tusaale aad iyo aad u weyn inoogu filan si aan wadankeena dayac badan oo ka muuqda inuu dib ugu yaan dib ugu dayac tirno waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in taariikhdoodii la xuso dib loo eego haday tahay manhajyada dawliga ee iskuulada in dawliga kuwa gaarka loo leeyahay iyo jaamacadaha dib loogu dhigto waayo waayo waxa way yar tahay badana cid in dadka garanaya taariikhdii wadanka loo soo maray taariikhdii ay dhalinyaradaasi u soo mareen naftooda sida khatarta ugu galiyeen iyo wixii ay kula kulmeenba shaylaatan jirka wixii ka yari as I think ma garanayaan wixii wadanka loo soo maray xataa hadday garanayaan waxay u baahan yihiin in aad iyo aad looga support gareeyo in history-ga wadanka lagu dhigto way waxa salaam ka mid ah uu hadlaha ardayda ka barta jaamacadda Hargeysa oo ka tirsan waxay marka aan ku soo noqon doonaa hadii la hayo marxaladda hore dhalinyaradii iyo dhalinyarada maanta rasbar barbarto maxaa dareenta
والله أنت دليل ما أنت يوتا يبرجع نوعاً يسوي سنة دليل إنك استوى نتريق وين يعني عالتنا بدي أوحي بدي حياة difference فرطة difference كا نور دحي أنك ما حكولا عفروا تايم كتشتام بتشيل كي نقدم بي دم بعين كاسوك ملها عدي هو كامين يسيب دم بيجي تسكله سو قرمز مركا عفروا تي واحد متفت كريان الله ما تسين ولا كلا صوحي قبيلات باتشل عسي أين هو اللي با هالكويل من طريق قبل أبي وحافظ دو ذاهيت أي قاركو تعرض كله من استان ممكن أنسى إني ما خير هو ده مو إني عيد كله تتبع مو قد اللي يردي أنك هو سكولة دوي يراين برجع واحد جن تري أنه يكل الله كين بدنا سكولة ده سام كوشة ولا سكولة حتى تري قارب كميل بالك سو بدي تري إنه ما بور من لك سو بدي تري بعشيخ لكين تري كوالله كاني بري كنت بعمود تجي تري مركا دليل وساس السكلة يسوب برين ترين لكن يوم كسيد يسوي قلنا وحي وقت هاب قبيل وحافظ دو ديون كو برباري وكو كوري وشام عدد كل ما يستي مركا وقالين تحس يسوي قلنا وقويس كيبا كغيبا مامور كيد دولة كغيبا يس of course yes وقالين دو سكونا فن مركا يس yes. لا شو كده وعين yes. يس حتى دمعو حافلي هم كلو قد كيك عرفت هذا معلم نمو ها يسد المحوها ها أنا كنا قرنا محوها يعني هالكي هاي waxaa la idin kasi waxaa la idin ka wareejiyay markii codsigaas sarkaalkii jeelka uu ka yimiday jeelkii hargeysa dabeedna xaggee la idin wareejiyay adoo noo soo koobay anuu soo koobay waxay noqotay in one xogaa system aanu yarahayn dadkii wali sidii buu kacsan yahay oo dumarkii carruurta especially sidii buu kacsan oo dayal magaalada dhex yaacayna way jireenoo lahaad in nimanka miyakaa dowladda ku qaldamay soo garmis marka waxay noqotay إنه فين صدره لبس الكارو سره أو مدوسير ها مدنا وبستي هستي ما حكوا راي شلش سومالي أردن وهستي إن تنقلي هي إسماعيل أحمد إسماعيل هي صدره كبدنا ما كي هالجيس قص كيس كتاج واي وحلش لنا قضية شيء قضية قاركود أنا كنا دلنا ما كلش لنا لبوا لي يحلفور بعلاقة قاضي إنه ما كوي مكان نلقيه نكية قضية ها بس برتان بسيطيني هلفوري ولا كسو قادت احنا نومي اودي اودي اشي كمدا احمد حسين عبي ابي بن وصدري كمدا هذا يريدنا تيم كامبو ابي ياسو ابي ياسو رايت وركا اودي الله يرحمه ويهدي من قرن صادر ماشي للدنيا اللي دي من كني ساسي نقوي له دي ماشي للدنيا اللي دي دومك عرفت كدبها وسكتك مركز الكوري شيء هو هذه سا مركز شيء بي بي يو كواري ملتري بحررة نلقى قلي بس كي قوري سي كواري سكو تكتين لكو كاتسي ولا سانو تكتي ذا أنا عديس بالي لاتا ممكن أن سأحبين كينا كالكايا نوسي هوني أنوكو كلانية دينو وضو إنسيدنس كان دونيين عربابا وحكمي ذا نو بلدويني انتان لكيلين بعد كان نن لدلي أو ميدا أو كري أو فوري أي سألو كوي علي كواني دي بعد لقيت شيء وانا الكسوري تسألو أرجع نو سو كرمسي تبعنا سيبو كله فيد بام كله محمد كله حمر كله ولكن دور هبين شغني وحنا قاعد حمر قاعد قفلم بنا كقاعد هذا هو حنا لقى صعدة ما كرينه meelna lagu wadayna maanu karin dabeedna adigu markii dambe waxaan ogaanay markan beedhabo adigu ayuu ka sheeyaa jeelkaasi xagga bari waqooyi buu ka xigaa 5-4 kilometer magaalada waa jidley ha u dhow yahay halkiiba indhaana ka xidhay markii nalaga gelinayay nin walba indhaha laga xidhay qololkiiba nalku cabbeeyey qololkii oo madow oo habeenimaa meeshii nala geliyay sidii buu u madoobay 8-10 sano إلهي لا مدني سوداء. سفي عم بوكسو كوبتي دولاش حلو بمن قال إن هذه لا هي لا هي. هذا هو صلاة الكاميرا. إلى مسفي عم بجسند ونوفها فهمتها هرجيسة. إلى لما تنشروا. إلى لما تنشروا لبضوا هذه لا هي. وين هذه أنا كنا قلنا أصحاب الله لا هي. أوكي. إلى إبدان استقانين يا رب كمان استقانين.
أصحابتي أفتكرون الشرح معها لكن قاعد بدي أحبي قانين أقول بدك بدك تقولي مش هيك عن لكن واحد هذا قاعد كود وانا فضت أبى أقول هذا يا أحمد محمد يوسف بلينا تذكر ما يقارن تبدل شبانة وقف بلارن أو لقمر بكره وذكر تأوده أكمر بكران لكن أنا عبد الله هان شبانة أرتدنا نروش شيء هوري أي رات كله وحال ما أنت يهيو وحكون له شيء دكان كبيراته لما يكون تنكي وحكون برت أدوينا إيريا أرجيسنا وحكون بهاي سكول كي نسيتك معلم والله فولك النقضي كبرتي تبعت معلم مكود به أرددي وحول لك تري بروفيسور كي أورنج لينو وحقوف معلم أنت كده وانو لحق على أو شيء كي أو يعني أنا غريب كوه هاي نوم على إسقاط قال أنا هاي إن مركز دم نروشي أنو كو كلنا هرجيسنا وقت يقو حساب نوعها مركز يتمات كي محمد سابر هرجيسة يقان يدي بتسلك كوه هاي إن بركة قد تبنو حلوه صدح صفوان وأنا أدق عليه باكرته midaha iyo toqof geesiye oo wuxuu markaa rumaysan yahay deela xad inuu dhinto diyaara oo wuxuu aha isagii maxamed baarud labadi qof oo horeeyay ee bahashii in ufo jirrad yar ee soo saar jiray labadi qof ka shaqeynayay jirrad in la qortana dilbay ahayd markaa waxa ku tusaa inuu qof geesiye yahay waa qof bulshaawi ah oo tabane wuxuu haysto haddii aad arkay inaad uga baahantay aad ku siinaya markaa waa qof كوري سينكر نفتيزا أصحابتي سين وحتره وقف بالشدة وتعال إنه شقيه منه وخد ويا هدد كصوم على ذي دالي ساهو أدبو قبيلة ذري أو ما مرة قاعد سوق قبيلة هدو سياسة كهاليو هدو سمفال كهاليو هدو بحولة كلا كهاليو قبيلة ده أدبو وقد روسي هاي وحنو تعال يا إن أنو كل دولة نخض أو دل كل دل دولة كشقي سو نام كقبيلة ده وحن لقف قادو مركا وقف قبيلة نعيب كل ليري هاي وأنا أقول لك أن الشخصية التي تدعيها أنا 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 أقول لك أن الشخصية وفاها هرموت شي ركوفها واحد قار اسمه يا محمد بارود قار واحد هاي لبدي ان الغوص اشكتي ان القران ورقيسكي اوفو مركا وبنو ضيبا كيسكا وين الوهايستو مركي اوفو واحا واحا اي كواشكتي دولد مكا واحا كواشكتي ان اي تشابانه غوريس سريتيس هوسيلا كسو سارين ورغيسكي لورينشي رغا ودشي مغالدا يوم ساولا بحان رنتي كومو قرين رغا ودشي مغالدا كومو قرين ار يو دي ام يا يا هو قرين سريتي سو سدا نيم بساس كسو ساري مكا تي ان اوفلي دون بساس ها واي عيد كلا مي مي جيسين كاسا انا بلو ري حريستي حريتانكي اوفو لوضي احمد وحويا نين اد ودبي عبد الرحسن اد ودجن برباتي سي سكولي فرصه لا غانت هرغيسا يو كبخاي مركي دمان جامعادي لا فوله يو كبخاي معلمته وحلو بلجري وخا اها وحن جبنا انا اد كارو صاحب نحي من اده بدن اخلاق وناكسن انا كو دارين وحيابها اينو انغو دباعاد كدغناي انا كو دارين nin markaa runtii anigu aanu qabo inuu yahay dalka dadka reer Soomaaliland ee caaqibada leh nin aad u caaqib badan weeyaan wuxuu ahaa qoladii noogu soo horreysay markii aanu Mareykan joognay aanu doonay inaanu ka soo saarno markii ay jeel ka soo baxeen markii aanu gaarnay go'aanka ay noo suurto gashay waxa qoladii u horreeyay ee noo yimaada That was too much. Okay.
marka su'aalaha ay ku wareejin doona hadba inta loo noqoto su'aalaha loo dhageysan dibna jawaabahaaga ay indhi lahaydaa okay su'aalaha rajaynayaa saxiib doonaan hadba waxaan ka hadlaynaa jornaalki albariga soo saaray qoraalka qofu ya wax kamid ah la kaydiyay ama la hayaa qolman sagay kamid ah oo qoran qolada siiyay marku tala jirtaan in u fog noqoto urur taagan imkoo kale amba u fog jiraaladii dib loo soo saaro labo su-aalood la xiriiraya uun magaca ufo iyo joornaalkii muxuu ahaayeen ufo gudahaan su-aasha koobaad siciid bayna weydiiyey wuxuu yidhi joornaalkaasi beriga sheegtay inuu koobnaa haddana nuqullo kamida ma la keydiyey ama ma la heli karaa maya su-aasha jawaabteedu iminka waa maya joornaaladii meeshay jiraan ma garanayno meelay ku ag dambeeyeen ma garanayno marka actually meel finally ma jirto it's recorded in our head wuxuu yidhi mar kale ma ku tali jirtaan adiga tiimkaagii inaad yuslatarkii ufo mar uun dib loo arko horta waxaad nasibdaraa waanu gaboonayay imanka soo garmis dadku markuu aging noqdo oo gaboobana baqdinta way ku badataa sidii aanu berigii u dhiiranayn uma dhiiranayn laakiin waxaanu diyaar u nahay waxaa jira waxaanu imanka diyaar u nahay oo ay consulting ka mid yahay oo dhalinyaradu hadday wax noo weydiiyaan aan uga jawaabi karo oo aan u sheegi karo sidaan beriga ahayn iyo sidaan jecelahay inaan noqotaan y taas waa taa laakiin iminka we don't have that plan inan ufo kale anu kusoo saarno laakiin waxaanu idiin sheegi karaa idinku idinkoon dowladna ka baqayn dowladna wax yeelayn soomaalinana aan burbur ku keenayn maxaan ku dhahdaa inay idinku isku tashataan waddankan idinkaale anigii wixii naga weyn berita iska tegayaan idinkay tahay ina maxaa ku dhahay the future wise u fikirtaan hablayeen maba inaa u fikirtaan waddankiinii who knows who gonna be president at your time who knows who gonna be maxaan ku dhahday leaderka somaliland ya cidina garan mayso imika ma garansaa agekiina sunbuu kasoo dhex bixi doonaa marka idinka laftiinu diyaar garo waxaankaasi hadduu idin ku jiro oo aanu idku caawino maxaan ku dhahday dariiqa maraysaan actually diyaar baanuaadiya waxaan muxuu ahaa runtii su-aashii aan kusoo gabagabayn lahaaba waxay dardaaranka aad u jeedinaysa dhallinyarada waliba qayb kamid aa taabatay oo si guudna runtii talada muxuu ahaa aad usoo jeedisay maxaad maanta dhalida reer somaliland ee ku daawanaysa guud ahaan kasoo kob talada hore iminka qaybta hore aad ku bixisay haddaad soo koobto maxaad kula talin lahayd wallaahi arrimahanu haddii ka hor imi ka fikirre markanu isu imaado waxaa jira maalmaha jimcaha iyo khamiista wixii reer ufe ka jooga waddanka imika jooga oo dhan kuwi dhintay laba nin way naga dhinteen for your information labana way xagga maskaxday ka yaraa ka xanuunsanayaan oo iyaguna hargeysa joogaan sawiradana kuma jiraan maxaan ku dhahdaa horta afartaa nin waa sidaa niman kale xanuunsanayo iyokuna dabadda ku maqlin waa jiraan laakiin intayda joogtaa for your information jimco walba iyo khamiis walba waanu isu imaadna marka waxyaabahaanu ka fikirayna waxaa ka mid ah sideebaa dhallinyaradan marka hore loo walaalaynaya xaafadaha lagu kala ooday sideebaa loo walaalaynaya marka arrinkaas wuu nagu jiraa waxaan idinkula talinayaa inay iska idlowdaan bahashan qabyaalada ee faraha ka baxday inay iska idlowdaan qofku wuu odhan karaa inay hebel hebel baa la yidhahda waxaa jiray nin ciidankayaga kamid ahaa oo haddana korneyl ahaa oo dhintay allah yarxamu wuxuu odhan jiray toddobaatanaadkii maxaan ku dhahdaa qof walba oo reer somalilandaba especially markaa wuxuu ka hadlaya isagu qabyaaladu ku yari jirto waxba idin qarinaya wuxuu odhan jiray ilmihii dhashay reer isaaqaba ha la yidhaahdo hebel hebel isaaq oo yararku sacadusana may garteen habarosna may garteen bahalkiina may garteen suuqaisuwada qabiil bay noqon lahayn taasu nasibdara may dhicin ninka axmed maxamed halaacba la odhan jiray
محاكولا أركي سيني مو سوروين لكن أنو حن إدكولات لنا وحوي إنا يسود تلتلو دانو حافظه أنا كوكا لقوبنتي ني يسكولي ديان كشيكيني كدحك عدانو يقول لك الدوما أنا مقرر صاحب هاي بتاعي وحيسكي لو دان إدن ما أنفعو ودكين أنا ما أنفعو فيتشر وايسنا إدن ما أنفعو إدك يعروبتي نو ودكن دي إسكدح لدونا إسكدح لدونا محاكولا واحد ينفع معها سو قرمس مركز دي لهاي رادو وحا تلدو قور رسان السينة يوحوي وربل بحشا قبيالة دا إسكدا يسكي ري وحبا يدين تاري مايسو أدونا ما تعليد إن حقاق لقاق قاعدو وقبيل كاس ما تعليد مركا قوف كلا كولومي دا أردقا كلا دين عاق فرديا ساحبكا هدين لقاق قاعد حق ريسي وريره بل مي تفر حيسا هنا تفر حيسا وطلبت بروتي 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 ونكسن ترى سمك سوق بدو نهدي لهي لعضو يعني برامج يعني عاوة وانو غمر تيها احمد محمد من غمر عدا محمد رغم حين لعضا دقاق بسو ها ها ميسي من الفوس عقا وحن آد ياد وطي على يسو مالا فن ما انتو قد ميسي وحلها محاكو لعضاية دي ايج كنو اسكو قرمي وحنا نقول ماشي يعني توجي وجي مع ده يوم كل ما كتصوير النقطة وحوي محن كل هذا وحنس لها بيجي وقت جا قدوي هاي you better die in Somalia مقرن ساو حبها ها أيه هو حن آدي عدو مغهتنا غيا عيد مدح الجدها توجا وحن آدي عدو مهتنا غيا مدحوين المصبيحي وحن آدي عد وش عليه في Somalia سيدي أنا أقول لك دمانتو إني كجيس كجيس إني استعلادان استأمنان ولا النقضان إنت أصلاً بني ميل كوكار كران مدحوين هاي مدحوين كوكين كسيد دولة دي سبا أبدا نقوم أتغيا أجين وحن محن نغيا دل يرد أومان تأفيدتي محن كل هذا إني وحبرتان دو وحبرتان داس أنقو معنى قبوبان هاي وحن شعلا يتلو يوم كسر كوب حناي إن أي أوفوشو وتم عذاب برافت كلا يريو وتم عذاب قوس وليو فتة قوس قوس كوب بيسن لا يريو وقار تيار لا كسر نحصارو وسكول لدم برافت كلا يريو وقار تيار لا كسر نحصارو يعني شعلا لا هذه دولة دو سوتو بيسو عادي عاد بندك ما قنايا في سومالي لان انت عاود دقيسن زين في دقيسن دون تبا عادنا هو مهتمين أبا إيو استرتي فينا أظن ما تغيا وما تسي. هلا هلا أروح القضية عاو إن سير مرة أروح سنو برنامج كلية تمها برنامج والباهينات وبرنامج نفرو إنه الحاجة والباهينات نقطة عاو إسكاش ده مرة عن الباريستا إيو والباهينها سوى حتى قلنا برشلة فعيا ورسوبها. لما أنتي مكاش قيني برنامجك مركل لقى ريا بستار تي في جروب وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول مصطفى إيبا أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك شكري أنا أقول ياسمين أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك ومرك أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أنت الكوكب بدون حلقتك الأوكم بدام فوها لأن يرمي وفوق وما أنت طبعاً أحمد ولا هو ياسر وفاء حنسقيم بدون كل تدم بهدينا هنا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.